dugsiyada Nuruddin schools. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كوسو دواد أرضي عشر كيني فيسيكس فورم 2 عشر كيني وقدم بيه وحين كوسو قادرني مرايد دي لأورين تري كونكيف ميرر and it is image formation إيا هماجي دي أيساميني سي هماجي دي أيساميني سي وحي سامين كرتا مرايد دا كونكيف ميرر تاهي marka muraayada koonka ifta la haysto six position is bala dhigay objectga mar objectga waxa la dhigi jiray beyond c marna objectga waxa la dhigi jiray position kilo at c marna between c and f marna objectga waxa inuu soo rarnay focus ka ama f dusheeda la dhigay marna objectga position kiisu waxa focus ka iyo ball ka dhexdooda midina key muraayada ka baxsanay infinity la oran jiray position ka lixaadnaha position kasta ama case kasta ardayga waxa laga raba inuu garanayo object position kiisa marka loo sheego in image ka sameyn karo marka image ka sameynaysana waxaynu isticmaalaynay ray diagramski concave mirror ka oo aynu object dushiisa ka dhaqaajinaynay laba ray inagoo waafajinayna shuruucdi la oran jiray ray diagrams كون كيف تا ي image formation كذا وحدوني إن أدمغ أد جو practice كريسان إن شاء الله عشر كيرنا ما أنت أيا إسنا وحكب لاب ميا ray diagrams of a convex mirror لابد مرايدات بين ويرك القاضنة إنك استوي rules كويس ما نيا ray diagrams of a convex mirror مركنا لقنا حدنا image formation كذي بين وحجة دبيتنا application إسك مرايدها أيينو لقنا دورنا حدنا إن شاء الله aynu bilowno casharkeena maanta casharkeena maanta sidaan horeba u sheegay wuxuu ka bilaabmayaa ray diagrams of a convex mirror ray diagrams ka waan igi lahaa markay falaado laydi soo galaan muraayada tusaale ahaan convexta dariiqay marayaan waa rules ay concave-tuna lahayd inay horo soo sheegney bal aynu ruliskii ku apply gareyna configstana muraayadan configsta la yiraahdo way muraayad this is a configs taas waa configs mirrorti line kan dhexda maray straight line kan waxa la oran jiray line ka si uu ka baxay amaanto straight line ka labada dhinac baa loo dhaafiya waa line kii la oran jiray principal axis baa la oran jiray line kaas principal axis hadaba muraayadu haday configs tahay dhinacan tuurta leh dhinacan light ku kaga soo dhacaya tuurta leh oo iyada xagga tuurta muraayada aan la isticmaalaa bal hadaba eega rule keenna koowaad concave ta ku soo dhigatay bal sidaan u waafajinayo configs tahay raygan ila fiirsada raygan wuxuu parallel la yahay principal axis ka maxaana ay ray parallel to the principal axis waa falaar layd oo barbar la principal axis ki markay gaadho muraayada configsta raygi waa la celiyay raygu uu ka noqonaya laakiin markii after reflection markii la celiyay kadib wuxuu u muuqdaa inuu ka yimid focuska muraayada configsta pointki focuska inuu ka soo baxay mooda waa iska imaginary mar haday configsta marka concave-tu maxay ahay xeerkan concave-tu markay marayne raygu haduu baarin la yahay principal axis-ka toos focus-ku ka soo dul noqon jiray laakiin configs-ta marka la marayo raygu haduu baarin la yahay principal axis-ka markuu sii socdo marka la celiyo ayaa la moodaa inuu ka yimid focus-ka iyadu focus-kana muraayada configs-tii xaggeeda dambe ku sameyn jirtay marka maxuu leeyahay haddii aynu qoraalka yarna raacino haddaynu qoraalkana raacino ray parallel to the principal axis raygu haduu parallel la yahay principal axis-ka
seems wuxuu u muuqdaa to be diverged inuu ka imanayo ka soo baahayo from the principal focus oo configurestu xaggeeda wajigeeda hore kuma samaysa focuske virtual focus bay lahayd xagga dambe muraayada behind the mirror bay ayuu u muuqdaa inuu ku samaysmayo focuska iyo center of curvature iyo xaggeeda dambe iyada lagu sameeyaa marka aad ugu fiirsada shuruucdeeda raygu hadduu la baari leeyahay principal axis ka marka la celiyo ayuu focuska inuu ka yimid aad moodaa the second ray diagram ama the second rule for the ray diagram is of a configus mirror waa tan oo weli waxaynu haysanaa waa configus mirrortii this is straight line waxa loo yaqaan principal axis oo waxa ku dul dhici jiray focuska iyo muxuu ahaa center of curvature iyo boolka muraayada iyo kan number u fiirsada kan muxuu leeyahay hadaba xeerkana raygu ee ray falaadho hadday u muuqato ee ray which seems kaaso u muuqda to be passing hadii la dhameystiri lahaa wuxuu u muuqdaa inuu focuska jiirayo u muuqdaa raygu hadduu markuu sii socdo u muuqdaa inuu focuska dulmarayo marka la celiyo ayuu baarle la sameynayaa principal axis-ka marka tani waa lagu yar salaxayaa iyadoo waa virtual concave-ta waxaan oran jirnay raygu hadduu focuska sii dulmaro marka la celiyo baarle la sameyn jiray principal axis-ka laakiin haday configus tahay waxa la oranayaa raygu markuu sii socdo hadii la moodo inuu focuska sii dulmaray hadii la dhameystiro imika markuu sii socdo focuskiibuu jiirayaa marka uu noqdo ilaan kan ma kan waa dash dash oo imaginary wuxuu u muuqdaa inuu focuska dulmarayo laakiin muraayada markuu gaaray wuxuu baar la leeyahay barbara uu la sameynayaa waxa loo yaqaan principal axis-ka principal axis-ka qoraalka yar haddaad akhridaana a ray which seems to be passing raygu hadduu u muuqdo inuu marayo through the focus inuu focuska dulmarayo is reflected waa la soo celiyaa by the mirror muraayaddu way soo celisaa haddii raygu la moodo inuu focuska dulmarayo markuu sii socdo so it is parallel wuxuu barbara la sameeyaa to the principal axis to the principal axis marka waa maxay rayga u muuqda markuu sii socdo muraayadda soo gelayo u muuqdaa inuu focuskii jiirayo ayaa u muuqdaa baa la leeyahay markay muraayaddu celiso parallel la noqonaya principal axis-ka waa sida loo waafajinayo configus-ta ray diagramskii xeerkeenna saddexaad ayaynu ka dhiganay kanna muraayaddani waa configus configus mirror weeye this line straight line kana waa principal axis-kii point kana waa focus-kii xeerkani muxuu odhanayaa raygu hadduu markuu ku soo dhacayo muraayadda hadduu boolka ku dhaco muraayadda bartamaheeda hadduu ku dhaco ball of the mirror waa markuu soo socda eh waa tana waa la celiyey kana waa concave-kiin buu lamid yahayba waxaa la odhanayaa marka kan hore ee soo socda waxaa la odhanayaa waa incident ray kan la celiyeyna waa reflected ray waa fallaadhabaarkii iyo fallaadhnoqodkii angalada labada angale ee ay principal axis-ka la sameynayaan waa isku mid baa la odhanayaa marka waxaa la odhanayaa raygu hadduu muraayadda boolkeeda ku dhaco bartamaha centerka muraayadda hadduu ku dhaco angalka incident raygu la sameynayo principal axis-ka iyo angalka uu reflected raygu la sameynayo principal axis-ku waa equal baa la odhanaya labada angal way isleegyihiin labada angal way isleegyihiin marka waa kan ee ray striking the ball a ray striking the ball rayga ku dhacaya boolku waa bartanka muraayadda is reflected waa la soo celiyaa so that the incident ray waa falaadhabaarki and the reflected ray iyo falaadhi noqotay make waxay la sameeyaan equal angles xagla isku miday la sameeyaan with the principal axis linkii loo yaqaanay principal axis-ka xabad baa inaga maqano xabadiina waa saxoo afartii ray diagramba configus way yeelanaysay concave-tu lahayd hadday tani tahay configus mirror kana uu yahay principal axis-kii
halka hadaan ilaahdo waa focuski halka aan ilaahdo waa centerki waa centerki hadii la ilaahdo reygu markuu sii socdo waxa la moodaa inuu centerka dul marayo waa xeer waynu ku dari karnaaye reygu markuu hadii la moodaa inuu markuu sii socdo oo centerka ku beegan center of care feature-ka waxa uu ka soo noqon isla dariiqiisa isla dariiqiisa uu ka soo noqdaa xeerkii ay afraadi lahayd concave-to iyaduna way yeelanaysaa saddex xeer baa soo qaatay xeerkan afraadna waa lagu darayaa waa lagu darayaa oo kani waxa weeye reygu markuu sii socdo reygu markuu sii socdo ayaa la moodaa inuu center of care feature-ka ku beegan yahay isla dariiqiisu buu isagu ka soo noqdaa xeerkaasina way noo shaqeynayaan haddaba markaynu xeerarka ray diagramiska la yidhaahdo configisto ay leedahay aynu aragno waxaynu qaadanaynaa oo muhiim ah waxa loo yaqaano image formation humaagyada ay samayso image formation by a configis mirror haddii aad muraayaddii hore ee concave tahay ku aragtay labadan muraayadood waxaan mar walba isku xidhaya labadooda waxa la isku odhan jiray curved mirrors ama spherical mirrors baa la yidhaahdaa concave-ta image formation-keedii baynu ka soo hadalo lix position object-ga la dhigayay position walbana image-kiisa waynu samayn karnaa bal haddaba configista marka object la hordhiga shay hor yaallo bal humaagyaday ka samaynaysaynu doonaynaa waaya ila eega horta sawirkan muraayaddan aad arkaysaan waa configis mirartii wataa configis mirarkii laynkan dhexda marayaana waa principal axis halkan xaggeedan dambe waa ka focuskii waa kan center of care feature-kiina waa kan halkan waxaad ku haysaan object-gii waa tan la hordhigay kani waa object-gii waa shaygii hor la hordhigay muraayadda muraayaddiina waa tan aad arkaysaan ee configista object-gana hor yaalla waa kan object-gan muraayadda la hordhigay waa muraayadda waa laga dhex arkayaayo image bay ka samaynaysaa humaag bay ka samaynaysaa bal haddaba humaaggiisa see loo sawiraya ray diagramiska aynu soo dhigannay laba ka midaa la isticmaalayaayo laba falaadhoodo layd ah oo la waafajinayo xeerarkeennii ayaa madaxa objectga laga dhaqaajiyaa bal haddaba fiirsada midii wuxuu leeyahay raygani hadduu raygani hadduu u muuqdo markuu sii socdo inuu centerka siida dul marayo isla siidiisu buu ka soo noqonayaa waa idinka arkaya labada aero iska hor imanaya waxaa loo jeedaa waa kii ugu dambeeyeen idinku lahaa way samaynaysaa oo reygu markuu falaadha configista ah lightka ahee configista soo gelaysa hadday u muuqato inay siida sii dul marayso dariiqa lama bedbedelo markaas isla siin bay ka soo noqotaa buu xeer ku leeyahay markaa kaasaan isticmaalay mid ka mid a kaas baan isticmaalay kaas waa ruulka koowaad ee la isticmaalay ka labaadna waa kan ee ray barlel to the principal axis reygu hadduu barlel leeyahay principal axiska markuu sii socdo marka la celiyo wuu noqonayaaye waxa la moodaa inuu focuska ka yimid wata dhash dhash baa weliba ahaa la isticmaalaya inuu focuska ka yimid baa la moodaa haddaba labadan ray imaginariga ahee dhash lineska ah barta iska jaraan ayaa waxaa ku samaysmay imageka waa kalka madaxa ku haya this is the image waa ka image wey imagekeeda saasaa loo sawiraa iyadu ma kala lahlaha sidii concave-ta position hebel iyo position hebel iyo position kasta oo objectga muraayaddan configista la dhigo every position kasta sidaas ayuunbaa loo sawirayaa imagekeeda saasunbaa loo sawirayaa imagekeeda haddaba bal astaamihiisa ileega the image formed by a configis mirror is always had iyo jeer wey had iyo jeer he is always had iyo jeer is always behind the mirror nacamti waxaa loo jeedaa mar walba wuxuu ku samaysmayaa muraayadda xaggeeda dambe behind the mirror oo xagga hore kuma samayso behind the mirror
وposition كإيميجك وكرعيه. also مر والبوام حي virtual image هماك بيانات وي وهماك بيانات. also وام حي و upright و upright. مر هذا virtual هي هماك بيانات أو إنه هماك بيانات هي أو virtual هي. إلا virtual وادي لقيرنا إنسانه هذا إذا هو virtual معناه هو حوي real ماها و not real حقيق ماها و هماك بيانات not real not real وايهي أو وحد صوري مركين وفير سنة داش داش لبدي خيبة وكان خي قلنا وح أمه غضب له داش داش بفق أيو كنت في سنتر كا سنتر في كيرف يجرك ميدنا بار ليل بالله برينسيبال أكسس كأمر ولا علي لكن مركز دي بلافرا الموضوعين وفوكس ككيمين لبدا لين إيميجين نريجا إيه داش داش كا أي هلك إسكتشرين با إيميجكو سقو أب هايدا قصة ما اسمه مركز هو هماك عن حقيقة هاي سيدي بلين كوكلة بلين مرة كوكلة اسمه إسا فيرتشوال إيميج وايها وا ديمينيشن وا ديمينيشن إيميج كأي كونفجرس اسمه إسا هاد إيه تشير وا ديمينيشن رو وحلو تشي ده إيادو موهيرين كرتون مغنفايد ما صوصارتو إيميج أبتك كوين ما صوصارتو سيم سايس نما صوصارتو مروال باوي يرايساوي وا ديمينيشن بكالكتا ديمينيشن smaller the image is smaller than the object we معناه diminution astaamahan aynu sheegnay ayuu yeelanaya image keedu where if the object is placed meel kasta oo object la dhigo naxanti position kuma xidna gaar if the position kasta oo configure marka arday configure to xagga image formation ka way ka fududahay marka concave la barbar dhigo iyada astaamaha u yeelanaya image-kii humaaga laga dhaxarkay sameysa mar walba astaamaha constant keen isbedbedelin buu yeelanaya oo mar walba image-kadu wuxuu ku sameysmaa behind the mirror mar walba waa virtual mar walba waa upright mar walba waa diminution meel kasta oo object-gu yaalo meel kasta oo object-gu yaalo meel kasta oo object-gu yaalo marka saddex muraayadooda inuu ku dhiganay chapter keenan light ka waa muraayadi plane mirror ka ahayd iyo muraayadi concave ka ahayd iyo muraayadan configure sala jiraado plane kana plane mirror tan image ka sameeyso astaamihiisu ismay bedbedeli jirin sidaas ma lagu xiftay configure tan image ka ay sameeyso ama humaag ay sameeyso astaamihiisu iyo properties-kiisu ismay bedbedelaan laakiin ta astaamiheedu استامه ایمیج کو اسپت بدلو، او کل حرفی های پوزیشن کا آبچگو، و امرایدی کن کیفیت لوری چری. عشر که نمانتنا، حال کسان کسوع گفته بینیه. السلام علیکم و رحمت الله.